صورتي العيون دوادع بوكسيسين عقفكي عدور دي العيون دوادع بوكسيسين أحد يدوب كوتو محالك طبيبا أحد يدوب كوتو محالك طبيبا وات المال لداهو إكداكو ما أحبوني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخيارتا هودا نغطاونا إيساي وحا تيتوسا نوغلا سعوتان استيديها ومغالا دا هرقيسة كوليجي هاي ستار تي في وحا نعاو هالك ندينكو هاينا وصيتوسا مركا هودا ندينكو سامريناينا برنامجكي نغيسيغا وراركي تطباتكا وطبادا نوكو هاينا وحا كميدا سالديق ملتري أو بربرا لغسينا يو وطمع عربيت ولا عيبش عالمك كم وشيء إن كلها برمانكا سوماليا ها تندورشي دي سال حلا يو إن المركز كوسو بحان نمان لبوي كلها فرالكي دمبيد يا مركز حسوقي دي كده عي ودنك سوماليا صدحلي تملا ودمبيجي يو حسبيكا وطني وشركي سي كلها ده وليك سعودي مقالة ده حرقي سبرين الله فلا يو إن marka la soo gabagabeeyo barnaamijka waxay kala qayb qaadanayaa professor ismaaciil maxamuud hurri oo buubaalo yaqaano oo ah nin ruug cadaaya oo siyaasiya haatana ku nool magaalada hargeysa iyo umar abdiraxmaan cali waa umar dibacal yare oo ah gudoomiyaha ururka indeergaradka somaliland waxa ayaan daro naga maqnaaday oo ka baaqday marka doodan oo halkan caawa falaqada ka qayb gali lahaa oo aan ugu tala galay xubin ka socota xukuumadda talada haysa oo markaa ka baaqatay waa barnaamijkeenii naqaysigii wararka todobaadka ku soo dhawaada mikrofoonka sida aynu cararka ku dhufanay waxaa soo baxayay waayadanba in xukuumadda somaliland ay bixinayso markaa saldhig military magaalada berbere waxaa la sheegayaa oo todobaadkan aad u soo xoogaystay xukuumadda xubno ka mid ahna ay ka tibaax bixiyeen in waddanka isku taga Imaaraadka Carabtu uu ka soo dalbaday xukuumadda Soomaaliland in markaa berbera laga siiyo saldhig military haddaba haddii arrintaasi ay jirto saameyn siyaasadeed iyo amni oo intee le'eg ayaa saldhig noocan ahi uu markaa yeelan karaa marka la eego cilaaqaadka iyo istiidooyinka ka jira gobolkan geeska Afrika iyo marka dhulka ku hareereysan Ismaaciil Bismillaahir Rahmaanir Rahiim dawarka waa maqlaynay laakiinse waxa kamala awaalahi oo wixii ka run ah caawa hadduu inala joogo qof dowladda ka socdaa waa in seen lahaaba ay la tahay malaha wararka la isla dhexmarayo wax ka yara duwan iyada sidaas tahay arrinta hadilmiye buuxa ahaa saldhig military oo waddan laga sameynayo wax hadilmiye buuxa ahaa dhayal dhayala maaha wax hadilmiye buuxa ahaa si hadilmiye buuxa ahaa lama filaana hadilmiye loo yidhaahdana ma aha waa wax hadilmiye u baahan in si xooga looga baaraandego google xaad aad u fara badan loo sameeyo daraasaadka hadilmiye wasaaradaha kala duwan ee arrintani saameynayso hadilmiye muxuu ahaa la soo bandhigo dadka laga dhaadhiciyo khudad hadilmiye hagaagsan oo hadilmiye muxuu ahaa hadilmiye caqli gal ah ayay arrintani u baahan tahay in hadilmiye xukuumadda laga helo kulkaas hadilmiye muxuu ahaa runtii falanqayn hagaagsan lagu sameyn karaa laakiinse kolbaba hadilmi arrinta hadday xukuumaddu ka dhawaajisay iyadoo oon dadka hadilmiye wax macluumaad oo ku filan ay aanay siin weli
دهدنا وحا ويان وررك واوين اللي صلح ماريو مالمهن ويان وايو أرنتو ده وحي هدل ميبحاها كلوغ لاذهي استراتيجية ده قود هدل مي عالم كايو مندقد ايو جيجين با انتبه هدل ميبحاها جيو استراتيجي وحلي لهدو هدل ميبحاها مندقدين ودن كينو حكيا لا مندقد حساسية منطقة هدلمي محوها إن مانتا هدلمي محوها عندها عالم كوي حوكسو إيغيان وين أكسون هاي هدلمي محوها واقي هوري ندعان هدلمي بدن هدلمي يوروب إيا مريكا كون حايسا أتلانتيكا ليلة هذا ولما وقوي غيدا أياها هدلمي محوها ماشا عالم كو آذي آد استراتيجية دا قود لغا هدلمي محوها ده لغاقه تقول بابا هاد المي وحكتها عن عالم كو آذي آد وحيسيو إميك واحد مودة إني أعرفين تهسي كسو ريقسو هاد المي وقويق بدوين تهندية إيو بدا عص هالك إسكاقالان أعرفين تهسو هاد المي محوها مرين بيوتك هاد المي محوها سويس كانالك سكوحيلا يوروب إيو هاد المي محوها أفريكا إيو يوروب إيو إيشيا سيما سكوحيلا iyo hadii mid weyn tahay hindiyo oo iyadona dad hadalmi ameeshi caalamka tijaaradiisa ku ka saddex meelo loo qaybiyo halkii ay maraysay dadalmi baha oo wali wada hadalmi ku soo biirayaan quwada culculus oo hadalmi dhaqaale ah sida China oo wadan hadalmi mukallafilayba inuu dhawaan hadalmi qasadkiisu uu ka batabka Mareykanka hadalmi maanta dunida ugu weyn iyo India oo iyadana hadalmi xawaara hadalmi maaha la yaab la ku socota qaarad dhan oo hadalmi Australia oo hadalmi xagga hoose ku taala oo iyadana hadalmi maaha door weyn ka ciyaari doonta iyo dawladahan hadalmi la yiraahdo hadalmi maaha Asia ku yaala ee hadalmi bariga fog ee iyaguna sida xawliga u socda arrimahaas oo dhan iyo kale isu geeyo hadalmi khayraadka bala badan ee hadalmiye geeska Afrika iyo Afrikada bari iyo dhexe hadalmiye ku maanta hadalmiye yaala ee ay qasadaas u wada baahan yihiin iyo qasadadii kale ay u baahan yihiin arintu meesha aynu ku nala dhaqdhaqaaq military oo noocaas oo hadalmiye saldhig military ayaa hadalmiye laga hadlayaa saldhig militaryna wax sahla ma aha arinta maxaa hadalmiye muxuu ahaa kalo oo hadalmiye iyaduna sii xoojinaysa ahmiyadda ay warkaas u leeyahay waynu ogsoonahay dagaalka culus ka socda Yemen iyo hadalmi baha dawladaha hadalmi baha khaliijka ay sidii hadalmi ugu dhex jiraan dawladda ay hadalmi dawladda Soomaaliland ay afka ku dhufatay tiri hadalmi saldhiga iyaga ku shaqulay oo hadalmi noweydiisteen wax weeyaan imaaraadka carabta imaaraadka carabtuna hadalmi siyaala badan buu dhadilmiye maxaa dagaalka ugu dhex jiray waliba khaasatan ciidamadiisa iyo maamulkiisa military waxay xoog u jiraan konfurta hadilmiye maxaa aha Yemen oo aadan hadilmiye maxaa aha arintaasi xiisa gaara ayay hadilmiye maxaa aha waayahan ba hadilmiye dhulka galfka iyo hadilmiye dadka daroosa hadilmiye siyaasada hadilmiye carbeed ay hadilmiye lahayd waayo dawladda weyn ogsoonahay Yemen waxay ahayd waqooyi iyo koonfur laba dawladood oo hadalmi maxaa ahay soo yimid la isku qabta laba ahaayeen oo hadalmi ay jirtana hadalmi xiisad weyn oo xagga koonfurta ka taagan oo hadalmi maxaa ahay gooni su taag labaad inay hadalmi yeelato halka arintaas inay Soomaaliland ku shaqulaydahay da macna gaar ah ayay leedahay halka arintaas arrimo badan xagga maxaa ahay dawladda hadalmi Ethiopia dawladda Masar dawlado fara badan oo mandaqada ku yaala oo arintaas ay hadalmi xiisa xoog u leedahay dawladda Saudiiga ayaa jira kulkaas arintu ma haarnay dhayal isaga soo qaado dawladuna wax looga baahan yahay arrimahaas oo kale kulkay hadalmi muxuu ahaa ka dhawaajinayso inaanay hadalmi muxuu ahaa dhayalsan oo sida khafiifka ee wasiirintu ismeelo in soo taagay ilaahdo dawladdaas aanu saldhig siinaynaa waxa weeyaan waxyaala aan hadalmi macnaha dawladnimada muddo ka baxsan
أمبابا داد آن أو بسلين دولد نمدا وحيالا أي كوها داقان إناي تاهي وكا أرما هاسي دو أرما نوع عاسو باهان إن لا أو أي آدنا وموچنسو حكومة دا مانتا جوكتا إنا نيسو ونكسن أغو بسلين أرما ها دل مي واتحي إنا عيامان وقال كارهان عدن أي دفع كوكفاتي يو صورتا قل نمدا إن عدن مرلبات أي جاري سو تاكتو اسكو تاقا إماراتك عربتو ما arintaa soo xiisaynayaayo u dhun dalawla oo markaa aan oran karaa halkaana Soomaaliland haday garasho u yeelato waxa uu jiray la yahdi ay Soomaaliland ogsoon tahay waxa ka socda mandaqada wad oran kartaa macnaheeda uu sameeyayna laakiin sida ay dawladda Soomaaliland uga hadashay ma aha sidaa sabab waxa la yaalo waxa ka socda Yemen ka socda siyaasadeeda ka socda iyo xagga comfort khaasna waxa ka socda ila ma hayney haddii mi arimaha uu dhun dalosho haddii mi Soomaaliya waa tahay dhinaca dhaqaalaha intaan cumar u gudbin dhinaca saameynta dhaqaalaha hadii ba ay dhacdo in saldhig military uu berbera marka ka sameysmo oo isku taga Imaaraadka Carabta ama wadamada Khaliijka ama wadamada Carabeed ba ay la ku yeeshaan in inagu inta ka berbera ay Imaaraadku hadda gacanta ku qaban doonaan oo heshiis la galeen dawladda Soomaaliland ee shirkadan ku saabsan iyo waxyaalaha ka jira haday noqoto bulcad badeeda hadii ay noqoto kooxaha xajirka iyo waxyaalaha la midka ah dhinaca kale xiriirka Ethiopia iyo Somaliland gaar ahaan wadadii Berbera corridor loorinayay ee bariga balaga hadayay waxyaalahaasi see ay dawladda Somaliland oo ognahay taagteeda sabab waxyaalahaas ku waafajin kartaa saldhig military haddii mee maxaa dhibaato badan uu la iman karaa منافع بدنا ولا جه لك كلا كل بده هدي الميسر هذا هو أهم حاجة وهاجة جسته أيه كحرن تاعه دولة الصومال لأن هدي الميدة هو هقول هدي الميرون دلوشو أهمها كدم بيا وحن إيو سياسة ده هدي الميدة قالة أي سلك كوهاي صار أهمته دباتو يمكن ما أنت بدنا قد كتشوا هدي الميسر أي أصامين الصومال لأن military geedo oo weli hadil me urdin ah oo aan ahay military dhisan oo maanta caalamka hadil meeyay agabka iyo qalabka military ee loo baahan yahay aan haysan dawladaha ku xeeran ee laga yaabo qaar kood shaki inay geliso arimo fara badan oo noocaas ah u baahan in arintan hadil me maxaa da si wanaagsan hadil me looga baaraan dego waxa ugu horeeyana waxa weeyaan inay war sugan dawladdu horta dadkeeda ka siiso waa tahay Soomaalidu waxay ku mahmahdaa nin hagoob xumeyn inuu wax qarsanayo ayaad mudaa ma kula tahay cumarow dawladda Soomaaliland ee ku guuldaraysatay baa la odhan karaa inay shacbigeeda la wadaagto waxyaalaha ay ku fogaan tahay hawlqabadyadeeda iyo waxa ay doonayso ku qanciso ka wacyigeliso inay hanan karto mashruuc weyn oo noocana oo saldhig military ah oo sidaa uu professor Ismaaciil Carab ku dhuftay u baahan hawl badan iyo aqoon badan iyo daraasayn badan sabab kula muuqataa hadii bismillaahir rahmaanir rahiim rabbihi nasta'iin bi umuri dunyaa wal aakhirah horta intaana inta dawladda ka jawaabin waxaan yar taabanayaa oo kabaya professor Ismaaciil oo ah Somaliland maxay markii hore ahaan jirtay Soomaaliland waxay ahayd dal dimuqraadi ah oo muddo yar la aqoonsaday marlabaadkiina markaan ka bilaabo beled al-cadal markii Soomaaliland la odhan jiray jaararkoo dhan baynu saaxiib la ahayn ama ha noqoto Yemen ama ha noqoto Ethiopia ama ha noqoto Masar ama ha noqoto Khaliijkoo dhan Soomaaliland marka mashruuca intaa leegay baaxadiisa la sheegay ee xumaan iyo wanaag bale
لو بابا عدقا يو آنو واحن قبا إنان لو باهنين مانتا إن سومالي لان لغو سو بيريو ملتري إنغو الدنيا دي با آن دامين إنانو عدو مانتا يالانو واي سببتو حوي مارك هالكا عبدحسو ملتري بيس سلديك ملتري سلديك ملتري دقال كي كوباد يدقال كي لباد 1945 شان يافرتان كي واتي انجريزكا إيو مريكانكا إيو تاليانيكا إيو برتقيسكا إيو محايا حايد إن چاينا هو إميكا دي صوبير إيو جبوتي بورتاكو بلابا إيا إن أي سلديكي بادن الدنيا دا كسامستين وحلو سميينا وحايا حايد دقال يد لوجيستكس صحي صحي استفاعد كدوليس هذا سو واحد كرتي ما ما انت دلكينا ان وحبد دامن الدنيا دنا مر قره اعتراف قاتو مركينا قد كوريداي ما انت او هرسيدي مايو الا يرهدو وحا لا بخينيا بيس ها عمر انت انا كا بخين ها وحا لا يرهدا مركا صاحبتنيمدا كا هدليسو سياساتو ما لها ساحي بتشوكته لكن دنا تشوكته بلا لا سمال مانتا سلديك ملتري او نو عاصو كاري ميانو مياني دني او جيري كارين هدي سفي عن لو اغاسين او اني و خوغو فيلين او عالمكي عربتا يو دقالهودي يا قونتودي يو وخودي سومالان كا غودو سناي سومالان غودون كا جيتي مياني او فرورمي كارين هدي سو عن لو ماريو يدو لو حسابتمايو خيل كان ولين هي ايتوبيا iyo wadamada kale ee jiraanka maani ugu fadhiin faa'iido Soomaaliland way wuxuu keenay waxa weeye horta faa'idada aynu ku ordeyna waxa ka horaysa dhisida ummada wacyi gelinta ummada ummadu inay noqoto ummad u bisil inay wax walba ay waajihi karto waka professor ku sheegay ama military wise ha noqoto ama ciidamo ha noqoto ama tababar ha noqoto marka ugu horeeyse waxa weeye marka aad niyo u saacab tumayso inaad maanta baahad weyn ay ku soo gasho oo hadhowto cadaawad dadkii aynu isugu jecelayn yaman baynu dadkay isugu jecelayn haday ka tahay marka berbere lagaga duulo yaman dambe ka dhimatay marka masar iyo etiopia isqaniinaan haday ka tahay etiopiana il gaar ay kugu eegi doonta هذا ما فهمته أنا عمر والبو حنكسر هرشي ده فائدة دي سهل كاهي قلت شوقي ما أنت أقومه الرئيسو إم بربري أي نقطة سلّي ملتري روش بتشوقي وارم مريكان بتشوقي وارم إنتو با منطقة دا دنك تشري يوم بي دفاع عنين سومالي دنا فائدة وشتي عمر والبو وطري كره هاي أما بورهاو أما بور كتير صنعوا تاوحن قبا حقت كم رئيسا تاوحن وقمر إياه حكم كي مركات شوقي حكمكي مركات شوقي ومدن له مو أهين وحوها كي ومدن بابيي كي ومدن ديارة الله نعيبوها مركا يساقو الدن كمو يجين وحوكا يجي الشلنكا يدولاركا وشابكا قشانا يو أنا قسم ما انتوحان يجي ومدن يدن وشي يجي ليغانا مغلطونا حدي سالدي قابر برالة سامي يو وادي باتاي نغو سو بيرتاي ودقن كينا بابين دونتا سي بابين ايسا وحيو بابين ايسا واحد كسو قادتا وانتا العربيات بايتا عيدا ما عربيات بايتا عيدا مادا عربيات وحد دبت شوكي دونتا قالا دو تماتيه اللي حلف إليه حتى يسمي شوكي قالا دو ما يوكو ديمي كبير بدو دبي بفاريا حتى بار هير يروب كمان مارانو واج شوكانو هرقيسي شوكانو حفيسي كولي يهينو لقالا لغا هلايو ومحي وحا اي كيني كراني عني كوني كيني وحوي يوحي كيني كران marka ay ku yimaadaan inta soo kun oo ciidan oo cid walba leh imaraadku muxuu ciidan leeyahay waxa imaraya waa mareykan waxa ku imaraya mareykankii madmadooba waxa weeye fusuq baad filaysa iyo wax aan la filayno ina soo galo cudurro ina soo gala dhici doona sadow waxaad gartay ma marka ha eegin dollarka haagaantu ay ka hooseyso waa tahay ismaaciil professor ismaaciil dina uu ka hadlayo Umar sidaad u aragtaa in horta caalamkan aynu ku noolahay naam aan baan jeclaano aan baan xabaana way nagu sandula inaan la jaan qaadno
وحلو لا يرى إن لا جنقاد ماشا إنو كنا لانا وميل حد المي حالسة ما أنتنا حد المي أرمها كسعودة حينو يمكن كجرة لباكون إيو لحية طوانكي معلومات كان وان هي اللي بيكون يسديد إيو طوانك isbeddel weyn oo dhinaca hadalmay caalamka istaraatiijiyadiisa ah ayaa hadalmay badda cas iyo Indian Ocean kan halka iska galaan eriyada ilaahay nagu abuuray boqolkii sanaba hixsi baa yimaaday وين أكسون هاي دي المية محاها الدولة دا إمارات كنوا الدولة ديار سلديك بدي وحسن ميسي الدولة دا هو وين ملتري قلص لها هاي المية اير فورس لها هاي المية محاها هاي إمارات كنوا نعيدو كي يسوا لنا اقتصادك مقالة لنا هاي المية محاها عيدا كأيو هاي المية دفاع أيو هجوم كأيو وحيا لحاس الدولة دا هاي المية أرمها هاي المية كلو قلق ديار لبد دولة دول أو هتلمي عربات أو أحرمها هتلمي لقى مارمان إنه هتلمي بحها كل جيشان وحوية ومصر إيو سعود عربي دي ساس تهينا هتلمي محلقة مارمانا أحرمها سوكلا إنه تابنا يان منطقة جيسك أفريقيا لأنه إيتوبيا كلا تابنا يان وبيقى نير وكا أحرمها سوكلا أحرمها كل با أحرمها سعي مادان دولة دا حد المية سومال لان دو حب انتاي انا يسكو دالع الناس الشو دانها داني هيدا دولة دا حد المية سياسة دبلوماسية فرن فرعون وحيالها كده بعلان كرا سينو اكسونا هاي مانت الدولة دي كرتا كما ده بعلان كرتا احرمها لكن سو واحد احرمها الله سو قادي وحين احرمها نوا وقت هو دي باي يمد ويان سومال لان حد المية بحاها اوغادا وحاني واق منها انك يتحقين انه او ديار قرونه او يسو ديار انه او الدولة دي هاقاك سنيدة وحكاق من كان لها هذا احرم تنا عينو ديسانه او اقتصاد كينا حد المية يو تجار دي انه او ديار انه اينو يسبدل سو سعوده اينو حد المية وقوبة بعدي كرو دانا اسكهور ايمان ايا انكونا اينو دحدة وقوتشرو oo sindulay inagu tahay inaynu danaheena kala soo dhexbaxno hadda waxaas dilmi dawlad hagaagsan wana la ogsoon yahay waqtigii dawladda imka ay hadilmi joogtaa Soomaaliya in waqtigeeda dhamaanayo waxa hadilmi la arimahan ay hadilmi ku soo tuureen saacadda siyaasadeed ee Soomaaliland in ay hadilmi maxaa xisaabta iyo hadilmi dadka falanqeeya arimaha iyo mandaqada waxa ka socda iyo waxa soo jira iyo waxaynu u baahanahay ay si wanaagsan la isla jaan qaado kulka arimahaas hadilmi qaarna waxa weeyaan maxaa la oran jiray usha ku dhufo doqonka ushiisa ku dhufo hadduu garan waayeen qaar kaga sii golo way iska imanaysaa haddii qaac inta la inaga sameeyay inaynu ku fikirro weeyaan si wanaagsan u fikirra kulkaas arimahani waa arimo ina taabanaya waa arrimo laga maarmaan ah halka aynu ku naalaa hadilmiye maxaa laakiinse anigu dhinaca hagaagsanaynka eegaya waxa weeyaan arrintani waxay ku khasbi doontaa caalamka haddii aynu u bislaano in ictiraafkii Soomaaliland inta badan raadinaysa inay xad xoog soo dhaweyso waxaa loo baahan yahay kulka hadilmiye dowladdii u qalmi lahayd waxaa ka shaqayn lahayd hanan lahayd in hadilmi meesha timaado ayaa loo baahan yahay waatay in dawladdan imika jirta waqtigeedu dhow yahay ee ku xulan yahay doorashada la filayo inay dhacdo bisha March ee sanadkii fudayna uu soo hayo waa maxay caqabaadka ka hor taagan inay arrimahan hanato maxaa u sababa maxaynu ku aanayn karaa waxa ugu weyn waxa weeyaan garasho la'aan waa aqoon la'aan bolus baa meesha taalla waxyaalo badan inay dhacayaan dawladdan way ogsoon tahay waxaana laga yaabaa dhinac iyadu ka eegaysa malaha waxoogaa yar oo laga yaro xilxilo iyo mooye laakiinse cisho horan arrimahan kale dawladdani ma oga dhawaaq badan baa jiro oo dan oo ictiraafku ka mid yahay laakiinse halkay wax ka xigaan baan si wanaagsan u fahamsanay sanqadhu halkay ka xigtaankolkaas dee waxaa hadilmi anaga waxay la tahay loo baahan yahay waqtigii baa la gaadhay hadilmi dadka reer Soomaaliland ay si wanaagsan u fikir lahaayeen ay arki lahaayeen in maanta caalamku uu si xoog u soo eegayo inay suuragal tahay
arrintaa hadii meel lagu seegiye waxyaalo badan oo in badan sugeeyeen in hadii meel soo dhaweeyso halkaas inay halka ka shaqeyso sidii hadii meel muxuu ahaa looda qabsan lahaa axsaabta aanay noqon wax hadii meel iyagu waxyaalo yar yar oo israfee arrimahan culculus badka la soo dhigo ee dawladdu arintan in aanay si qabsidan khafiifka imika ugu soo dhex turtay dadka aanay ugu soo dhex turnay iyada oo ka baaraan degtay oo ogsoon waxa laga hadlayaa waxay oo bislaysay dadka hadilmeeya muxuu ahaa soo dhex hor dhigto oo ay dabeedna weliba dadka tiraahdo waxyaalaha ku dari kartaan waa maxay arrinkani waa arrin qaran waa fursad weyn baa la oran karaa oo haddii siday tahay loo qaabilo dalka iyo dadkaba wax u tari kartaa waxna ka bedeli kartaa dhibaatooyinkan badan ee dhaqaale la-aantae saboolka ahee maxay hatay waddanka ka jirta idinku waxaa tihiin mucaaradkii xaggiina miyaan looga baahnayn in tala bixin iyo cadaadisu ka yimaado arrimaha ku saabsan oo dowladda culays ku saaraysaan inta aad idinku ogtihiin aad garanaysaan maadaamuu yahay arrin qaran inaad culays ku saartaan haa arrintaas dilmiya muxuu ahaa arrimaha looga fadhiyaa hadilmeeye muxuu ahaa xisaabta hadili mucaaradka in anigu ka midka ahaa imika dhawaan baan ku biiray anigu hadilmeeye muxuu ahaa wadani waa laga maarmaan inay hadilmeeye muxuu ahaa waxyaalaha badan ee dowladdu si dhayaldhayala uga dhacdhacaya ee masiiriga haddana ah inay hadilmeeye muxuu ahaa arrintan berbere wax jilicsan ma aha koridoorka hadilmeeya waxaa laga hadlayaa berbere iyo hadilmeeya adisaba wax jilicsan mid kale oo ka weyn baa jira oo koridoorka hadilmeeya berbere iyo dolo oo xaggaas iyo koonfurta suudan iyo uganda iyo eastern zaire iyo hadilmeeya alaab products fara badan wax soo saar fara badan oo dhulkaas uu leeyahay hoo la doonayo iqtisaadkan cusub ee mandaqada kusoo kordhay uu u baahan yahay oo u jeelan yahay waa dhulku wax ku soo mari lahaa waddadan hadilmeeya adisaba waxa weeyaan wax badda ka yimid oo dibadda laga kaxeenaa mari doona taasna waxaa ka iman doona waxyaalo badan kolka arrimo fara badan oo noocaasa inay hadilmeeya horta dadka ay hadilmeeya dowladdu ay hadilmeeya wax u sheegta weeyaan mucaaradaduna ay ka hadasho mucaaradadu laakiinse imika aanay mucaaradku noqon say hadda ku sugan yihiin daawadayaal waa daawada laakiin se ogo haddunbay mucaaradadu bilowday shaqadeedii oo durbabaha dilmeeya muxuu ahaa political programki waa tan keentay qodoblix qodob oo culus baa hadilmeeya soo bandhigay oo arrintan difaacu ay ku jirto iyo hadilmeeya sida hadilmee loo kubcinayo militarigeena loo kubcinayo lan arrintan laga hadlayaa hadilmeeya muxuu ahaa saldhiga laga hadlayaa wuxuu saameynayaa militariga inuu saameynayaa ma suuro gasho in laysku aamina meel aanay militarigeedu waxla qaban karin weynaynu karti yeelanaa meeshii saldhigii dhexdeena laga dhisay weynaynu hadilmeeya inaku aan dibadaha lagaga soo duuli karin kolka taasi maxay fursad siinaysaa somalilan waxay siinaysaa in la yidhaahdo ciidankeeda ha la tayeeyo ha la tababaro qalabkii iyo agabkii militariga loo baahnaa ha la siiyo waxoo dhamina maxay ku xidhan tahay arrinta muhiimkii waxa weeyaan ictiraafka somalilan ay arrimahani taabanayaan waqtigii baa la gaadhay caalamka si wanaagsan loo fahmi lahaa ee la odhan lahaa maanta hadilmeey dowlad somalilan oo hadilmeey la ictiraafay danahaas caalamku uu mandaqada hadilmeey ka rabo weliba khaasatan somalilan laga rabo ayay suuragal ka dhigaysaainaga oo qodobkan ka gudbayna saldhiga berbera ee carabka lagu hayaa waxa uu furayaa fursado badan oo soo dhaweeya ictiraafkii somalilan sida uu rofesoorku carabka uftay dad badanina ay la qabaan haddii ebaha idmayo somalilan si ay isu iibiso ayaa sinaheedu muuqdaa haddii si fiican looga faa'idaysto laba saddex eray qodobkan saynu u gudubno ka labaad oo dareenkaaga adigoo u muuqday inaad ka didsan tahay saldhig militari oo yimaada berbera hal laba eray waxa weeye marka ugu horeysa wuxuu muhiim ah dowladdu ma u jabsan tahay maxayse la dhigatay itifaaqiyad
هشيس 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 كا ملوش شيء وحيابها قطبة اللجوضة حطين ما ينو قارين كا أوكي وأنا جوا شريعة حدي أينو لسان نحي أوصف عن وقفة إذا السنة إنه وأنا وهالكيس واضحي وما سنتها كذا أنقوله ما يو عيدا كمل التري جنو وأينو تشاين أما لحقل أما وذاك وليشة عيدا كا إمرية الصقو ونكمة مركات تاسي وبعد إمسا سنضط وبعد إمسا سنضط بعد عيدا كيكا تببري طلطة واتحي مركات أنوكو تانكو قبقبيني يا وحوي أنوكو فكرة دايدوان كسو هرشي دا وحالا يراهدو إن لقصم إيو ميشا قاعدة ملترية واتحي ركز هرشي دا قضب كلابات برنامج كينن naqaysigi wararka todobaadka ama naqwadii wararka todobaadka ayaa waxaan ku soo qaadan doonaa arrimaha doorashada ee ka ilma rugunaya Soomaaliya sida aynu la socono waxa halka ka socda hawl weyn oo ku saabsan in doorasho la galo sanadkan ay ku jiraan taa dhamaan hadda waxa la xulayaa xubnihii baarlamaanka ee wadanku ama wadanka Soomaaliya u yeelan lahaa waxa kamida baarlamaanka la xulayo xubno ka soo jeeda Soomaaliland oo halkaas jooga gudahaana siyaasada iyo waxyaalaha ka socda Muqdisho ama Soomaaliya baad si toos ah ayay u saameyn karaan Soomaaliland marka la eego xiriirka caalamiga ah iyo qaanuunka caalamiga ah maanta caalamku ku dhaqno aan waxa aad moodaa in Soomaaliland ay amruha ka baraadaadahay inta badan aanay u guundarin sidaad u aragtaa arrimahaasi Ismaaciil adigoo labada dhinac ba xogaal u ah wax badanna labada dhinac ka soo shaqeeyay oo og sida ay u jiraan iyo baahida labadaba maanta Soomaaliland waxa hadalmay hor yaalla caalamka hor dhigaysa inay u qalanto inay ictiraaf dowladnimo la siiyo seen u ognaa ictiraaf qow wuxuu leeyahay wajiyo kala duwan لنا وحلا إلى هذا دلمي إمبريكال دلمي سفيرنتي جو ما رح بناني إذا إن هذا جو ودن كاره دلمي هذا حكمته لنا على بعض وحوي وحلا جوريل كل سفيرنتي ولنا عن قانون وحنا الجوه إلى أفريقيا وح دلمي قانون الجوه إلى اعتراف وحلا قصي استقلال دولدي قصي سبعة تري دولدي سوي ما رح بنانته عالم كهو أقانون سوي ما رح بناني waal inisi ingiriis bayna ka inisi waynu ogeyno waxaynu hadalmay ku dhex tuureynaa ee konfurta imkana wax leena waan la soo noqonayna halka caalamka inuu iska iibina waynu la hala wixii horta laga waanto arinta la leeyahay waan goosanay oo aan ku ictiraab dowlad mu'taraf aan ahayn waa isku darsanay waa isu tagbo ahay imkana kala tag weeyaan in hadalmay ma goosasho oo arimaha soo kala tahdid isu tagii tahdilmay buu xajira dhinacyo weli inagaga xiran dhinaca konfurta Soomaaliya in hadna gaga xiran Soomaaliya inagaga xiran ayaa jira kulkaas dilmiye talaabooyinka aynu qaadayna iyadoo had iyo gooraale hadilmiye maxaa aha halbeega iyo ujeedadu ay tahay ictiraafkaaga inaad hesho sida ula macaamilaysa konfur waa in ka muuqato taas dad adiga kamida maanta joogo oo hadilmiye maxaa hadilmiye kulkaas horta waxa weeye dadkaas la yiraahdo arinta Soomaaliya iyo Soomaaliland laba wadano isu tagay inay haataan hadii ameeshi joogtaan ba saaxasta u tagaan ba aan jeclaanaa ba naceyna joogtaan horta waa inuu halbeeg inuu noqdo laba wadano isu tagay inaynu ahayn oo wax kasta sida loo qaybsado waa inuu ogsoono kama suuroobaysa koonfur oo Soomaaliya kama suuroobayso waxay isu tageenba waxaa sabir subu ku dhisnaa halkaas dilmay waa la yaabsan yihiin ba laakiinse dadka hadilmay Soomaaliland ka soo jeeda halka jooga in la siiyo tacliimaad waxay ku dhaqaaqayaan iyo siyaasadda ay ku dhaqmayaan inay tahay wax kobcinaysa madax bannaanida ay Soomaaliland doonayso waa inay noqoto سياس أودت سمالا كما هدي المي معها إن قرصن كرتو وح ماشي كسر أما أما سكر هدي نور يقول إن كلانجل كوي رتو كما قرص كما سمالي اللفت كما إن قرصن كرتو وايوس
هرت الدلك ماشي كتشوجنا إني تعليمات سيساوي عدة كلا ماشي تشوج ده سوماليا كم مدنا عدة ماشي إيمان إيسا إنا أنا إيمان كرهين هدي المية هداني سومالي أنا قلين ما قف بمدح وين كان ربنا يسوما كاس قولك أوجاده إنا أنا سومالي لا أنت ده أنا مدح وين نقوم كرهين ده كله باي عتمي يأكل كاس وحويان ولا هدي المية واد ولا أكسنته وأنا كعاون إن أنا سعاون لا بودنا ولا على سينو هذه يقول على أفكار غير هذا سياسي أنت سمعنا الكيل هذان أرين تاسوا إن الحمر قد عبا حمر سياس أود بأن هو أركا إن لقى مارمان تهاي الدنيا هنا إن أنا مال نبا لوجا سيدي إنه مال هكذا بوجه مال إن لقى هذه وما ماشي أقول إن لقى هذه إنه واحد كاس تاسنا واحد بيتكلم ومتشين إنسا كل كاس أرين تاس كل قاقدو عالم كل كاس بوجه هذا دناها أبو إنه مهم يه أو سوماليلان سومالي أنا دقي كرهين يدو أو دناها جينا لقش قيموي واضحي تطبعت كان تطبعت وايه دقيقت وحوي هرتا سوى ناكسن بيدو وطن لكن يبدو أنا نقول وحرير سوماليلان دوني يعني كل شيء كي رجع إنه شو جه سومالي لاند شاكنا يه حقاتي جي هل كان وحي كيهين هرت بتشرتو totally حريد ك لو ناتشينا يوسيد البروفيسور كو شاكي سوماليا إن حريد دبلوماسية ديت هي مثل قاله وشرف لي إن نحمره هرت ويتا قيب السجا أنا وحن قبة سومالي بيكون سود ويسن يس سومالي لاند إن أي حكومة عوضه أو أن أساس لحين سببته حوي كمان تلاقيه يو برلمان كأمة جورتي تلاقيه يو أمة وزير لقديقة ده أنا قم اعتراف سني أنا قو سومالي لنا وحونا أحسن لغة شيءه لكن سأني وحنا أركارين تاسين تهاي فرجلن أن لو بحنا وايو تهديل بحها ده يجوا كون من كلاجها هذايا وقتي ورلويدا يشوف ورلويدا يودن كهيستين دمية جيستين وقتي ها وقتي هدي المية دم وين أقصان الشيخ شريف أو كلايو دمية بدن جيستين يقوى هدي المية ها دم الحوينا بيكن نقدا وكأنت هسوا أنت كصومالي ده أطالع أنا وصان واركو ده كصومالي أي أطالع وح أليار وحي دبه شيسين تا كبعنا يا نوا إن لا هذي المية محل سود وحيد بهشي سينتا دبوا دقيانا إن هذي المية لجوا أنت هو بقية ونعكسن أنا وإلى ما أها ما أنت نمان كي ولوريا ضعها تقالوا جيش هذي وحلو بهن يه إن لسوق اللي يجوده هذي دب دلو تورو وحلا جيا با دب أتدي للدنيا إن ودنك كوهن تبو إن دب دم يسوق صار نقطة إنت بلاقون نقطة أول عربية ضد السياسة وحدي عربي سا وكل السوق اللي وينو أكسون وينو أكسون إن سومالي لان ضد أينو أوجين وهدي المية محاهر نظام كي سيار بري ليش قيني أي إنه كهدي المية سوق اللي دقنان شاه سومالي لان قيبك قاطع وكا أنا هدي المية وما أركو أرين تاسوا أرين هدي المية محاها دد قاروه لدون يوم ملاح ماشا إن لقي يدد قاروه لو ديد يوم مو يدن سوماليا أغو تشرتا أنا قو وما أركو واتحي أنا مشاد وركا أنا قو حان وركا سيدا أغو شاكي سوماليا هرت تاسو تالا بروفيسوركو سوماليا أيو تالا كي هرقي سبم قريني أنا أقول مرول بيوح أن لسه تاجنا هاي وين الله يسوق قبطها مورجان أوكي هدي أحكي ده هذا إذا مضى إذا أن أقدر يوم ما أنت أن حكم كايو إله غني كان كل أرتي وان سوق قبلا صدق واحد قرتي ما مرك أنا أقول تاسي واحد تاجن تاي ورنتي دي إن فرجلين ما أنت لقوكليو ما هي سومالي وطلا واتحي إن قطب كاوتن بيا برنامج كينن نقيسك وراركي تضباطك إذنك أولي نقال السقطة ستار تيفي ستو سنة مركا برنامجك أنه هل كان عاوة إذنك نسعود سيني إنه أياه وحاو يحي أما كساب سيني يحي حسبك معارضك هي وطني وشركي سي كلها الرحي وما المهم بكسعودي مقالة حرقيسة
لنا فيرايو إن مالين تبكية سبت دعاء إن لسوقنا هنا ذو شروين حسي هطبع ما حينو كفر كرا إن يكسو بحيان شروينها مهم كاه حسب كا معارض كاه وطني إن جو لسوقني مالمه قدم بيجي إن حبنا كمدا قريه صلح يو حقيبة أي كبحيين حسب قاسي يجو سلوسن سدا أي وصعدا سيدا مثلاً قرب كي لبحي توسنت حسبك وطني أخرى وحوي هر تمرك وجوهر صاح حسبك وطني وحسب قرن وضد بدني أي كبيرين أولي بقى هو ينقلت شو جو بروفيسورك وأنت سوش قيني وعلى سيرو مانجمنت يا أدمينستريشن يا كسو شقيه متبطن ويعصبين يا ها عصبون هذا انا مسكح ودي وهل كيدي انا وحن واركا حسبي وطني حينو فلان انا كصبح وحن ام لا يابا ما لا يابا سيده اين كنا قانو حسابتها سياسه سومالي لاند marka ay isu yimaadaan hawl caynkaas iyo ho balaalani ay dhexdooda timaado in dildilaa yimaado sidii kulmiye ku dhacday shirweynhiisii kala hor oo kale oo dad kamida xisbigaasi marka aan halkaa iska dhigno xogaga soo biiray dad cusub oo xisbiga kamid ah inay xisbiga ka go'aan oo halkaa khilaaf horli u ka abuuro anigu ma qabtaa waayo waxaanan u qabin marka ugu horeysa dadkan dhawaan ka bixi maxay uga bixeen ma waxbay ka waayeen saluug bay sheegayaan maxay markii hore meel u gaari waayay sida wax loo wado ee hawluhu u socdaan ee shirkan golaha dhexe loo maareynayo ayay ka tibax bixiyeen inaanay ku qanacsaneyn oo ay diidin waxa weeye markoo ugu horeeyay horta anigu xisbigiina ma yihiin nin war u hayeena ma yihiin nin aqoonyahan oo ku apply gareynaya cilmi iyo aqoon baanahay anigu waxa weeye ninka dhawaan ka baxay wuxuu kaga baxay wuxuu hore u sameysan waayay wa halku isaga markii hore halka isdhigay hadda ma garatay laakiin anigu waxaan u arkaa xisbigaasi xisbi ummad wax garanaysa oo wax fahmaysa oo mas'uuli ay galeen inaanu waxba u noqonayn wixii ka baxa iyo wixii soo gala waad mahadsantahay Ismaaciil inkasta oo dadka qaar ay ka tibax bixiyaan inaad awl baa xisbiga wadani ka mid ahayd oo aad hoosta kala socotay waa sida khayr caalam loo sheegay ee suuqa taale marka xuraanka dadka ka soo baxaysa haddana si rasmi ah dhawaan ayaad xisbiga ugu biirtay oo aad xubin rasmi ah uga mid noqotay adiga iyo dad kale oo aqoon iyo waayo inta lagu tuhmayo ama lehba xisbiguna hadda waxa uu ku jiraa shir xasaasiya oo siyaasadda iyo sunnaheeda gaar ahaan Soomaaliland waxaa ka mid ah had iyo qoraalay marka arrimaha is dhacaan in faliir yimaado in la isku fahmi waayo tabxeeleeda iyo qaabka wax loo wado iyada oo taasi kulliba ka soo jeeda aanay ku koobnayn wadan iyo qura ee xisbiyada kalena ay la qabaan maxaad kaga badbaadin kartaan ood ku biirin kartaan maanta idinkoo cusub oo xisbiga ku soo biiray inaanay dhicin in xisbigu uu ay wadaaca ku timaado sidii kuwii ka horreeyey oo kale oo wada jirkiisa iyo midnimadiisu iyo dhisidda gudihiisa ee u baahan yahay ay hana qaadan maya maya marka laga tago shakhsiyaadka ka tegey dhiigbaxa ku dhacay haddii ma dadweynaha baa dadmi dadweyne ahaan iyo shakhsiyaadka dadmi muhiimba waa haweeyaan arin culus oo runtii ay adag tahay in laga soo xisbi kasta hanbada laga soo waqsada waa adag tahay xaqan hadilmi maxaa aha wadani wuxuu aha xisbi hadilmi maxaa aha qonyar socod ha noqdo laakiin se lagu dhisi karo waxyaalo farabadan oo taan anigu hadilmi maxaa aha runtii uga mid noqday waxa uu jeedaa xisbi furan oo afkaartii diyaaro inuu qaato oo soo dhaweynayo oo dabeedna la hagaajin karo taasaa keentay dad fara badan inay ku soo biiraan oo hadilmi shakhsiyaad muhiim oo siyaasiyiin iyo mufakiriin iyo siyaasiyiinba ah hadilmi ay ku soo biiraan taasaa keentay sideeda kalena dadweynaha maanta Soomaaliland badidiisu
واحد مودا إنه وشن شيره وصعدوا لنا عوضني وكسو صعدوا لنا هاد المية كل مية وكسو صعدوا هاد المية ياد مودا حسب إكرار خلاف أنا ما حصلنا واحد السبب يدو كل مية هاد المية معانتا شقدي الدولة سكت الدولة دي وحسبي طبعا خلده يقف دو عدة حزب الدولة هي موايو هاد المية معها إن لا دليله موايو لكن س دلدلولا ذا وين كم وقضي حزبك كل كي نكي أضيعها ده وحكلا حاجة يي وحكلا حاجة كنا يي وهاد المية معها نقضي نندوه عن هاد المية وحبلا قمن كرهين دت فرب بدني أي هاد المية جعمها أورتين حكم كيو سدي دونان واحد دونان كيالان dadku inta uu la socdaa dadna waxa arkay hadii mi xisbigani halku ku sii socdaa inaan ahayn meel badbaadin karto wadanka waxna hagaajin karta sidaas aad dad fara badan ay hadii mi uga tagayaan kooda hadii mi ku soo noo su'aashaadi ahayd arimahan jira iyo hadii mi maanta ma laga yaaba inuu hadii mi wadani sida hadii mi kulmiyo kale dad inta ka baxaan dabeedna hadii mi ay noqoto aniga aad iyo aad bay uga fogtay xaqiiqada inoo hortaala waxay ila tahay hadii mi imka laba maalmood oo shir qabsaday xisbigu baa si wanaagsan oo degan ayaa hadii mi maxaa ay shaqadinku ugu socdeen wax aan hore loo sameyn oo ah program ama hadii mi siyaasadeed oo barnaamij siyaasadeed oo ishaysta oo shaqada loo baahan yahay in la qabto si wanaagsan hadii mi maxaa oo soo bandhigayna oo ku dhaqaaqay birito hadii mi ay noqonayso gabagabadii iyo doorashadii hadii mi ay murashaxa hadii mi madaxweyne iyo ku xigeenad iyo ku xigeenkiisana waxay la tahay arintaasi inay si wanaagsan oo degan ay u dhamaan doonto si hadda sidii looga bartay hadii mi waxaa haday imanka saddexdii labadii cishee horeba ay arintu hadii mi si degan ay u dhamaatay ayay u dhamaan doonta arrimaha hadii mi waxaa siyaasadda kulkay soo gabagabooban hadii mi waxaa qof kastaba xaq buu leeyahay inuu dib u fadhiisto inuu isqiimeeyo wax qiimeeyo wartalo wadadan ma noqonaysaa waa shakhsi ahaan bay ka noqonaysaa mid hadii mi ku sii socon karto mise wax kalaad uga baahan tahay taas waxaynu u daynaa faalada dambe iyo dadka hadii mi waxaa tartan baa dhacaya sida hadii mi loogu qancaw haye sida loo habeeyo iyo saasan waanu filaynaa inay si wanaagsan arrimuhu dhammaan waa tahay war jiraaba cakaaro iman intaa waxa aanu ku soo gabagabayneynaa barnaamijkeenii naqaysiga wararkii toddobaadka oo aanu caawa halkan ku faaqidaynay amuuraha ay ka mid yihiin saldhig military oo berberaa laga siinayo waddamo carabeed iyo doorashooyinka ka socda waddanka soomaaliya gaar ahaan walaaca beesha ee ku saabsan in qaar ka mid a dagaal oogayaashii soomaalida ay ku soo baxaan doorashadaasi iyo xisbiga mucaaradka ah ee wadani oo shirkiisii golaha dhexe uu si habsamaya uga socdo magaalada hargeysa berina la filayo in lasoo gabagabeeyo barnaamijka waxaa igala qayb qaatay rofeor ismaaciil maxamuud hure oo buubaan loo yaqaano oo ah nin siyaasiya oo ruucadaaya dhowaana ku biiray xisbiga mucaaradka ah ee wadani iyo cumar cabdiraxmaan cali oo loo yaqaano cumar dube cali yare oo ah guddoomiyaha indeergaradka somaliland nasiib daro waxa aanu sidii aanu horeba carabka ugu dhufanay halkan filaynay inay yimaadaan oo iyana ay falanqaynta qaybtooda iyo doorkooda ka qaataan xubin ama xubno ka mid a xukuumadda somaliland taas oo ka baaqatay inay ka soo muuqato shaashadda caawa aada iyo aadna aan uga xunnahay dhammidiinba intiina sida tooska aa nooga daawanaysa halkan iyo labada mudanaba aad bay u mahadsan yihiin hadday dawo bukooto maxaa lagu dabiibaa
واتلمال لداهو يقدكم هبوني